dhexdeeda ka tagtay waa marka ay ninka gaalka la degto marka waxaan la yaabanahay dadkan ugu caayay uu guursaday intuu ka guursaday marka dhar laga siiray iyo xijaabka laga tuuray iyo qamaarka dhig la yiri iyo wax macnaha maba sameeyneysa doofaarkeedana iska cuntay ahayd khaasan aaminsan aniga waxaan maqli jiray hooba naar galaas ee titin boy soo saas ma hayn abti libaano hooba naar galaas ee titin boy aa titin badanno doofaarkooda iska cunaan aan iska gaaloobaan ayaa abti libaano gabdhaha waxay aaminsan doofaarka ma cunay fuudkiisa cabna haa sheekadu waa doofaarka ma cunay fuudkiisa cabaa haa ayaa maalinka intaad nin gaalad raacday aad sida nin muslima oo saddex kuuga qaba camal aa ula seexatid maalinkaasaad bagaalowda aan ugu aaminsanahay gaalnimo ma u hartay gabdhahaas marka soomaali hal la ilbaxo intaan dhahnay aa si qaldan loo ilbaxay caqiidada iyo diinteena macaana waa very important saaxib abti liban sheekadu waa isoo muslima way dhaaftay waa gaal waana u bareeray wuuna iqabaa doofaare diira markan waa igara faraati aa lagu galiyey boy boy marka abtiyo soomaalideenna waxaan u baranay inaan anagu isguursano inaan anagu isu kala kicino ajnabi manalo kaga baran 100% soomaali iska dhalaanahay dad muslimna waa nahay marka aniga fikirkayga shaqsi ahaan my opinion yes waxaan aaminsanahay gabdhuhu hadday nin muslimna guursanayaan waa okay laakiin gaala marka awal waxaan aaminsanay in ajnabi oo dhanba aysan gabdhuhu guursanin oo aan ka xumaano marka maqalna gabadhaan in ajnabi guursato ama carab guursatay ama nin kale oo madow muslimna marka waxba waxbay ka daran yihiin hadda waxay noo maraysaa gaal caadi ah in la raaco oo la yiraahdo wuu guursaday facebook ee saas loo walaaqo ku walaaqay walaaqay marka naagaha kuwa gaalada u bareeray oo waxooda cadaystay hasibood garaynina hana u kaamanti garaynina aniga waxaa maqlay inaan romantic kala jirin ee markii la karbaashay loogu waxo wasmaynay irid kala laga galaa dilo you call me daddy irid khaldan meel ka xaraanteysana ma jirtaa liye aqashteyda xitaa waa furantahay macalin madaxtooyada madaxtooyada ma degan bay wallahi billahi tallaahi soo dhaar maaha nin oday ah oo jiimkeena imaado magaaladan degan oo maqaaxi kule wuxuu ugu dhahay mexican alaabta ii dhaqa ayaa telefoonkiisa soo dhacay wuxuu dhahay wallahi telefoonkiisa markuu soo dhacay ishaan ku xaday wari naag soomaaliya screenka u saaran markaan fiiriyo oo inaan arkay markuu arko wuxuu yiri dhahay oh it's my wife waxaa kaaga daran my wife waaye hadna hama xumee intuu telefoonkii soo qabtay oo asagoo ayadoo qaaqaawan sawiro uu ka qaaday xataa ninka soomaaliga tusaa la ilaha can you imagine everyday dhacdaa